xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa la filayaa inay mar kale caawa shir ka yeeshaan xaalada ka taagan gobolka bariga dhexe gaar ahaan dagaalka u dhexeeya israael iyo ururka xamaas iyadoo qorshuhu yahay in loo codeeyo laba qaraar oo ay soo kala diyaariyeen dalalka ruushka iyo braziil labadan dal ayaa toddobaadkan golaha ammaanka usoo gudbiyey laba qaraar oo kala duwan oo la xidhiidra dagaalada udhexeeya israel iyo ururka xamaas kaasoo galay maalintii tobnaad ee xidhiidh ah isla markaana khasaare xooggan soo gaarsiiyay labada dhinacba iyadoo la filayo in labadan qaraar loo codeeyo habeenimada caawa qaraarka ay dowlada ruushkuee hore loogu qaybiyey dhammaanba shan iyo tobanka xubnood ee golaha ammaanka ayaa waxa uunuxurkiisu yahay sidii loo samayn lahaa xabad joojin deg deg ah oo lagu soo afjarayo duqaymaha israail ka wado marinka khaza in lasii wadadaayo dhammaanba dadka maxaabiista ah ee la haysto waxaa kaloo uu qaraarkani si xooggan u cambaaraynayaa dhammaanba rabshadaha iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka rayidka ah iyo nooc kasta oo argagixiso kind ah oo of la geysanayo qaraarkan ay dowlada ruushku soo diyaarisay laguma xusin magaca ururka xamaas ee dagaalkii lama filaanka ahaa ku qaaday israa'iil sabtidii toddobaadkii hore balse qaraarku waxa uu ku nuuxnuuxsaday sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya dibna loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodada nabadda oo xuduntoodu tahay sidii loo abuuri lahaa dalgaar ah oo ay leeyihiin falastiiniyiintu ayaa lagu yidhi qaraarkan dowladda ruushka u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay qaraarkan dowladda ruushka oo la filayo in xubnaha golaha ammaanku ka doodaan islamarkaana ansixiyaan maalinta isniinta ee beri iyadoo safiirka ruushka u fadhiya qaramada midoobay uu u sheegay in dalal badan oo xubno ka ah golaha ammaanku ay jawaab fiican ka bixiyeen qaraarkan qabyo qoraalka ah ee aan weli la ansixinin waxaanu safiirka ruushku uu si xoogan u cambaareeyey dalka maraykanka oo uu xusay inuu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka ka dhaca bariga dhexe waxaa kaloo uu safiirka ruushku uu cambaareeyay madaxa komishanka midooda yurub oo uu booqasho ku tagay israael islamarkaana iska indhatiray duqeymaha ay ciidamada israail ku hayaan dadka rayidka ah ee ku nool marinka kaza sidoo kale dowladda braziil oo bishan oktoobar haysa xilka madaxweynaha wareegtada ah ee golaha ammaanka ayaa dhankeeda soo diyaarisay qaraar loo qeybiyey xubnaha golaha ammaanka oo lagu cambaareeyey waxaa loogu yeedhay weerarada argagixisada ee ururka xamaas uu ka fuliyey gudaha israel waxaa kale uu qaraarka israail ugu baaqayaa inay ka noqdaan amarka ay ku doonayaan in dad tiradoodu ka badan tahay hal milyan oo qof lagaga daadgureeyo waqooyiga kaza loona daadgureeyo koonfurta kaza xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ku kala qaybsan qadiyadda khuseysa falastiin iyo israil iyadoo dowladda maraykanku ay mar kale ku fashilantay hindisa ay ku doonaysay in golahu soo saaro qaraar lagu cambaaraynayo ururka xamaas waxayna taas bedelkeeda xubno badan oo golaha ammaanka ah oo ay ka mid yihiin ruushka shiinaha jaban iyo imaaraadka carabtu ay doonayaan in xal laga gaadho waxyaabaha xudunta u ah khilaafka falastiin iyo israail lama oogo in xubnaha golaha ammaanku wax ka bedelo ama kaab isku samayn doonaan labadan qaraar ee ay kala wataan wadamada baraasiil iyo ruushka iyadoo sidoo kale la filayo in la isku dhex dhafo labadan qaraar oo laga soo saaro qaraar qudha oo ka hadlaya xaalada ka dhex taagan falastiin iyo israel fadhigan golaha ammaanka ee caawa ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaallo caalami ah oo la xidhiira sidii loo soo afjari lahaa colaadaha u dhexeeya falastiin iyo israel waxaana si gaar ah isha loogu hayaa qaabka ay shan iyo tobanka xubneed oo golaha ammaanku ugu kala codeeyaan labadan qaraar وحين كوان سيحنا يان ينو غو يران او غلاها ماكيه هي او عوضي يان اسلام الكانا آن لغالهور ايماني وح ديد ما اما فيتو باور او اي لي يهين او كلا مريكنكا روشكا شينها انجريسكا يسيد او كلا فرانسيسكا خدر هاي بورور كتلافيشن كساب ما شاء الله سودو هذا لجان شركة التلسوم maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilisteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog